wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-2029 kaasi oo lala yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir, agaasimayaal, mas-uuliyiinta waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed deeri iyo baaho. ugu horreyn agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda soomaaliya muuse maxamed cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay ajendaha iyo ujeedooyinka loo qabtay shirkan. Qorshahan la yidhaahdo qorshaha isbeddelka qaran wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Wax yar isdhegeysan oo la raalinaha laga hado. Qorshahan afar tiir buu ka kooban yahay. Waxaa la yidhaahdo tiirka maamul wanaagga, tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka arrimaha bulshada, iyo tiirka waxa la yidhaahdo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Qorshihii kan ka horreeyna afarta afar tiis u ahaa, laakiin wax yar baa kala bedela. Halkaynu hadda nidhaq يعني ما من وناجة وح كوتشرا أمنيجي وح كوتشرا دستوركي وح كوتشرا جولي شريعة محكمة ديه وح كوتشرا بابليك سكتر ريفومكي شقدي دولة اللي جرها بي أردن سكتر كوابات بقى لسوقي بيلر كوابات معنى هذا نمحيا مركة حدين ينقو كهكا صوب حنا الدولة ده هان ده قالوه نوع شقين يا سوشيال كنوع شقين كره لكن بروت الشقدي دولة اللي جرها بي إني عدا هاي هل ميل لسوقيو دولة دي إسوقاتو هل ميل قرشها محي إني ينقو كقرنه qorshaha waxa ku soo biiray in doorkan qorshaha la yiraahdo climate change oo ah dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaaliya ina haysta oo cimilada isbeddelka cimiladu ka mid yahay. Qorshahan muddo soo socday hadda dowlad goboleedyada waa soo dhameeyay intoodii badnayd hal tiim oo hadda naga maqan oo ku maqan Hirshabeelle mooyaane. Maanta iyo berri aan u fadhinaa gobolka Banaadir inaynu ka wada hadallo hadhow markay inoo dhamaadaan khudbadaha la jeedinaya waxaynu isugu hadhi doonaa group discussion inu geli doonaa. Sektoraynu kala bixi doonaa sektor kastana wixii aanu ka rabno ayaan maanta iyo berri hadii Ilaahay dhaahdo kula fuguri doonaa. Waxaan rabay kaliya inaan ku cabal inaan ka hadlo overview-ga maanta waxaan u fadhino. Qorshahani wuxuu ka kooban yahay qorshahan isaalka ka muuqata wuxuu socon doonaa 2025 January ilaa iyo maxay 2029. Qorshahan waxaa kaloo barbar socda qorshaha la yidhaahdo qorshaha himilada 2060 ee Soomaaliya. xafiiska madaxweynaha iyo NEC wadaan qorshahan iyo qorshahaasina si baarala leh socdaan waana iska war hayaan. Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka kala socday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Skimaatankan maanta wuxuu qayb ka yahay wadatashii laga sameeyey dalka oo idil oo maamul goboleedyada laga soo sameeyey. Maanta aan joognana gobolkii Banaadir wadatashii qayb ka mid ah u yahay. Sidaas la mid ah isla maanta wuxuu wadatashii ka socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qowr ka mid ah wasaaradda ay jiraan. Waxyaabaha aan ka filanayno shirkan si yar oo horay cad igu sheego waxay tahay gobolka Banaadir oo aan matalayno in aan helno 5 sano soo socda qorshaha u degsan oo aan rabno inaan ku darno qorshaha isbeddelka qaran 5 sano soo socda. Wadatashiga halkan ka socda waxaan wakiil oga nahay 3 milyan iyo jir oo magaalada joog. Marka muhiimadaas in wadatashigan ku fadhiyo inaan fahanno inta hadda naga maqan waa nagu soo biiri doontaa mudan gudoomiye marka la dhex joogaaga sharaf ay noo tahay waana dhageysan doonaa dardaarankaaga. Problem waa dhibaato weyn ay nagu haysaa Banaadir. Xagaayaha dayda adag meel aan marna ma laha. Jididku kulli biyaa la fadhiisana. Bajaajaas waa laga isticmaalaa dadka ma anaga kolote eh. dadka bullet proof ku socda inay fahmina laga yaabaa biyahaas laakiin dadka anaga kolooto bajaajka raaca biyahaas waa ku halaynayeen xafiis markii istagta dharkii saakii quruxsanaa soo xirata waa ka wasaqooba marka infrastructure inay wax laga qabto meelaha oo degmooyinka ka mid ah degannahay qofka hadaas dhinta inay la soo xambaaro la iskeena ma ogi meel loo maro ma laha jidka weyn taa magaalada laga dhigi laakiin gudaha se loo gala dhibaato waay. Haddaas wax soo iibsata waa in dad aas raadsato ku xamaala ma ogi meel aas bajaaj xataa gurigaada ku geyn karta ma laha. Gabagabadii gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo baaho oo daaha furay shirka ayaa ku bogaadiyey wasaaradda qorsheynta abaabulka iyo doorka ay ka qaadanayso isbeddelka lagu sameynayo qorshaha qaranka ee 5 sano ee soo socota, isagoo uu ku dhiirigeliyey mas-uuliyiintii ka socday maamul gobolka Banaadir ee madasha ku sugnaa
إنه يستوغن أرغتو دوغة ديبتان قرشها إسبدل كقرن كمادام أوسيوين أسامين يو مغالا دا عاسما دا يمقدشوهم طبعا مرة ما إنا مقود دا وزارتنا ومهد علينا يا طبعا وانا مهم إن ماركت لغت الشدو سيدا ماركت إسبدل كقرشها قرن ماركت سوسع دا شمتا سنو سوسع دا أما maareeyta haddii la baatay sagaal ayaa halkan ku qoran 2259 in laga tashado oo dadku wax la isku darsaday iyo araal la isku darsado markii la soo aruriyo la yiraahdo sidaas ayaa maareeyta ku haboon aad ayay muhiim u tahay waa ku faraxsanahay in maareeyta maamulka gobolka Banaadir dadkooda ugu muhiimsanaa gudoomiyashi iyo gaasmiyashi iyo la talayaashi maareeyta damaan ururadii bulshada ururkii haweenka iyo dhalinyarada iyo kulli wadiin ay joogan saxaafadii waa joogan marka maalmahaas inaan qaybta ka qaadanno haduu Ilaahay yiraahdo ku darsana maaragta fikirkan iyo taladan hawsha socota oo maaragta dalku dhan laga soo sameeyay aad iyo aad bay muhiim u tahay si ay noogu soo baxdo wax maaragta qorshahana qaranka oo aan ku duuli karno oo qaybteena aan ku yeelan karno lana dhihi kara maaragta gobolka Banaadir intaas ayuu maaragta ku soo biiriyo talooyinkeenna inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan maadaama aan caasimadii nahay dalkii maaragta meesha ugu muhiimsanad ay joogto dadkii maaragta badan oo maaragta maamulada ka soo shaqeeyay muddo ka soo shaqeynaya ay meeshan fadhiyaan inuu qorshahan noqdo qorshaha maaragta la qaato oo la yiraahdo halkaas maaragta afkaartaas quruxda badan waxay ka timid gobolka Banaadir ay ka soo baxeen ee lagu dhaqmayay shanta sano soo socota aad iyo aadan u rajaynayaa inay noqoto Cabdixafiid Nur wararka telefishka Soomaaliga Cable Muqdisho dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka Salaam Somali Bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.